warqad markuu u qoray ayuu hooyada gacanta intuu ka saaray wuxuu hooyo waan baxay warqadaas hayso wuxuu sheegay wiilkaas hooyadiis inay ku baxday lacag gaarayso 700 dirham صح lacagtaasina wuxuu u sheegay inay deyn ahaan uu uga rabo hooyadiis waxaas oo dhan waxay tiri waxaan kuu sameeyey bay tiri kira la'aan ijaarkaa ma qaadanayn warqadaas ay kala dardaarantay inuusan cidna furin wiilkeeda farta laga saaro ay kala dardaarantay inaan la furin dee sax maay bay og tahay wuu ceeboobi lahaa hadduu qof kala furi lahaa bal fiiri asaa waxaa sameeyey weli sii asturuusa salma waxaa la yidhi sheekaba sheekay keentaa sheekadan ciwaankeeda waxaa la dhahaa qoomamo aad iyo aad markaa la maqlo wax badan ayaad ku fikiraysaa qoomamo dee waa kelmad caana dadkoo dhanna ay wada yaqaanaan sheekadan waxay dhex martay wiil iyo hooyadiisa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida wiil ay la nooleed hooyadiisa ayaa isu diyaariyay safar sax wiilka marka uu safarkii aaday intuusan guriga ka bixin uu hooyadii wuxuu u qoray warqad dheer sax warqaddii markuu u qoray ayuu hooyadii gacanta intuu ka saaray wuu yidhi hooyo waan baxay warqadaas hayso markaasay ku tiri hooyo keenaan dhabarka kaa dharbaaxday intay dhabarka ka dharbaaxday ay u duceysay bay tiri hortaada iyo gadaashaadaba ilaahay khayr ha dhigo sax markaasuu wiilkii ka tegay hooyadiis hooyadiis sax wiilkeedii markuu baxay 2 maalin kadib ay warqadii soo qaatay markuu ku adkeeyey uu kala dardaarmay akhriyay buu ku yiri warqadii markuu akhriyay ayaa waxaa ku qorneyd warqadda xisaab la isku geegeeyey xisaab la isku geegeeyey oo u dhigneyd sidan wuxuu ku dhahay hooyo waan ku salaamay bishii lasoo dhaafa ayuu yidhi waxaa lagugu nadiifiyey buu dhahay 700 dirham oo lacag ah waa iyada nadaafadeeda yaa sax wuxuu yidhi waxaa lagugu kariyay cuntadaada maadaama aadan dadka la cunto ahayn 100 dirham oo lacag ah wuxuu yidhi waxaa ku baxday daawadaada iyo daryeelkaaga wuxuu yidhi 130 dirham oo lacag ah sax waxaad isticmaashay buu yidhi lacaga gaaraya 20 dirham oo si yaryar kuu galay wuxuu yidhi waxaa lagugu xanaaneeyey lacag gaaraysa 150 dirham sax waxaad kaloo isticmaashay buu yidhi lacag gaaraysa 300 dirham taasi oo yacni lagugu qabanayay daawooyinkaaga iyo xanuunadaada iyo maadaama qofku markuu weynaado dee sax oo iska dhibaato badan lagu dabiibayo daawo iyo wax iskaga baahaya alcumuum wuxuu sheegay wiilkaas hooyadiis inay ku baxday lacag gaarayso 700 dirham sax lacagtaasina wuxuu u sheegay inay deyn ahaan uu uga rabo hooyadiis hooyadaasiga maadaama ha uu ku dareemayo bale joogisteeda culays hooyadii way ka naxday dee maysan ahayn wax laga naxo ilmahaagi iyo kuu xisaabiyey shilinkii aad ka culaysay gurigii iyo daryeelki hooyadii way ka naxday aaday uga murugaytay laakiin kamay yaraysanine intay ilmaysay ayay isagiina waxay u qortay warqadiisii mid la eg markaasay waxay ugu qortay hooyo waxaan uurkayga kugu siday bay tiri 9 bilood kira la'aan yacni kaamaan kiriis waxay tiri waxaan naaskaygu ku nuujinayay 24 bilood si bilaa kira yacni kira kaamaana wey sax waxay tiri waxaan ku baray tacliin in ka badan 19 sannadood kira la'aan waxba lagaama rabin waxay dhahdaa habeeno badan ayaa murugo iyo tiiraayo xanuunka ku haya ama marka aada soo oysid ba aan dareemayay
صح هنا وحكوا هيان لكن أنا أنا فاهم كده وأنكوسو مرقونة كتيره هرددنا عن ساجي كده لا عم بلاه يعني أنا يوم وحكيرا كأقادني ندي وحلا وحن كدري لي وأنكو داوي وأنك عند كاسد وأنكو هيني السنة دبلا كده لا عن وحلا وحد حنون كاجا يوم وحول بقوك سوكر أنكول ولجرة ونفتي ده أنت أنا أهمية سينين أنت هذا كهر مريني وأنت هذا دريالي حنون كيجا أنا مفكريني كيرا لآن ولي ما أنا مو أنا يعني أي سنجرين أتكلوا أسلاي وجي أقطعه أما أصحان كوسا وحلا ده وحن كهر مريني ده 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 قف كستو دوني ذا كرسان ده هاي وحيد عشان إنه جيد إنه أجهره صح وحين لا هذا وحنا كسي جعل أنا زين إن دتك كله because هاي سائل ما هذا أجع عشان وح كلام أبو أجعله رامي صح يا حين هذا حنون كاجا دبات هذا هرمر كاجا كعن قبض كاجا مرك أحد لعدي نقول كوفت أنت أنا حي وحصلنا وحنان هذا هاي ذا إيش سائل ما هذا والله ما جرتوا هاي سائل ما هذا وحفي دسو وحكلو وحفيداي ردي اد فهم ما وحاسو دن waxay tiri waxaan ku sameeyay bay tiri kira laan jaarka ma qaadanayni waxba ka kuma wadiinin fadlikaaga ma doonaynin cidna wajiga uga maraadinaynin qasab igu maadan lahayn waxaasoo dhan waxay u sameeyneysay xanaano iyo naxariis waalidnimo ay qalbiga ugu heysa sax intaasoo dhan waxay leedahay waxaan ku sameeynaayay tiri anigu cidna aanan waxba uga raadsanayn marka waana siib daro in wiilkii aad soo korisay adiga aad gaarsiisay heerka inuu maanta wax barto guri yeesto lacagtaas uu xisaabinayo ay soo gasho fadligaaga ay ku imaatay bari inuu ku xisaabi sax wallahi hooyadii markay intay tiri way xanuunsatay aad bay xanuunsatay sariiray shway jirtay way jirtay wiilkii wuxuu sii maqnaa 4 bilood oo kaleeto 8 bilood kadib لح بلاد تضاب بلاد كذي بويل كسالات صح وهذه سؤال أجرا حنون كي إسبتار كوركت كوركت كذي من تي الله أتمنون كيريوت ورقتاس أي كلا در دارن تي إنه سن إنه فرين ويل كذا فرت لقى صار أي كلا در دارن تي إنه الفرين دي صح ما يبي أكتر هاي وعيبهم لها توقف كل فور لها بل فيري أصوح السماء ولي سي أستروسة يا أبنا ويلك مركة ورقة دلوها كان وأخريي وكان حياد وإلمي والله ونحي عافي اسمه ويدي سنكر وحما قبن كر وحو سمين كرا ويلي ما تغوية أنتي أتوال رونتي وكا قوم مي عيبان كشي كذا وقوم مداس أهد وكا قوم مي لكن ويلك أسي مركي لوشي كدب والد كيغا مادام هويدا ايدي متاني وباريني ما فلين سيده او باريني ما فلا marka culimadu weydiyeen waxay dhahayn culimada badi inaad sadaqada u bixisid una duceysid waalidka marka uu dhinto kadib qofka uu u baari noqon kara sidoo ugu noqonaa ma noole waa inuu sadaqo u bixiyo oo sadaqo oo joogta u bixiyo waana inuu mar waliba u duceeyo waa inuu san iloobin taas waxay ka mid noqonaysa birul waalidinka aad ku weysaa adduunyada inaad ugu sameyn kartid aakhira fadlan ka faa'iideysan waayo jiro ha aakhira waan daawan doono qofkii marka inay u faa'iido noqoto waalidka markuu geeriyoodo hadii aad dunibaari ugu ahayn aakhiraad ugu noqoto sadaqada iyo ducada ayaa loo badiyaa waalidkana nabiga kaleey salaatu wasalaam soo sheegay aljannatu tahta aqdami al-umahaat sax وحجانك وين او ادري بتيد مانتا ما جرات دنيدا ادي مركا هويدا لوغه هيدا هوستا على جنديك فايديشو حدا استدفسد او اسكا قساري سيدنا ديق وحجانك وين رادني سيدو اد ودالا دعيسن ما بجيران حدي اي نغا ديمتينا انت هويا ديمتي الهي جندي هكي الله او ناريستو انت هويا دو ديمتي حو صدقيان انت نوشاين هكا فايديست فرصه دحيستي حسابتن كوالدك هلا جداي أنا أنت هلا جداي كرهتك هلا جداي إلهي قرآن كيسو إلهي وقت الجناح دولي من الرحمة وقل رب أرحمهما كما ربياني صغير والدك إن أرى رعيا قربنا حريسات أودوليسا
يعني دولي مركل وقولي ورحمت دافتي رحريس أت سيدك إذا كسون حريستين سيدك إذا كيران سيدك كسون حريستين أو كلت هوي وحالين هاي جريتان كدوني دي جوجيتان كأتمي كجريت لقى أبو رو عن جميعنا إلى هوي أنا حريس آمين يا رب آمين أنت هاي ستنا الله وده آمين يا رب أمرك الله أري الله نوداي هوي يمكن الله نبارك كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديك ميل كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر ميل والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.